ورجيس كسو بحد الك كندا ولي يروح ذا إستار يا وح وح كقري ورئيس ذا الشيخ حسن داهر أويس ومدة أفر الصناعة كحرا جدها ذلك جارهان مجال هذا وريا ورجيس كان كتر سنة ولا كل مشي حسن داهر أويس ايا او شاقة <applause> اينا يسان جيرين واح فكر او اسكب الدلي حد يسان دي لابوكن لحي يطبان تاسي <applause> او كوا ادني دي قوان كيسا دولاد اسلامي اه لغاد يا شيخ حسن داهر أوس اس ايا حد دا حفزي قرو قوا مغالا دان مقدشو وحانا قايب كمي دا قويس كيسو اي لوو دا اگان نولوشا ايا دو نور مر او خوري حسن داهر او إن فكرة هان اهان او مركاسي تابع هاي حركة دا لشباب anigu ma aaminsani in al-shabaab aan mar ka mida ka mid noqday balse waxaan istaageersaneyn oo keliya dhanka mabdaa taasi oo ku aadan dagaalka looga soo horjeedo ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka ayuu waraysigii wariyaha uu siinaya wargeeska sheekh xasan daahir aweys ee daistar uu sheegay in soomaaliya ay u baahan tahay dawlad islaami ah waa mid marnaba aan qofna lagala tashanaen taasina waxaa ku jirto maslaxada ummadda muslimka ah in shareecada islaamka lagu xukumo أيو هذا الكيسن أمرك لسير رعية الشيخ حسن ظاهر أويس وقامي هراء حزب الإسلام وقت يسود دماضي الشيخ حسن ظاهر أويس المامي إن على الشباب أي حل كان وحي كدم بي أي وقت هربا وصن مرنبج ليسان إنو كبيرو وحي حل سي كدم بينا عيب قرشينيين إن إساق النفط أي دافيانا wariyaha ayaa waxa uu weydiiyey in sheekh xasan daahir aweys uu mabda ahaan wax iska bedelay maadaama adduunyadan casriga isbeddel xooggan uu ku yimid dhanka siyaasadda sheekh xasan ayaa waraysigiisa waxaa laga dheehday in haba yaraatee aysan jirin wax iska bedelay mabdi ii hore uu aaminsanaa taasi macnaheedana ay ka dhigan tahay in ra-yigiisii weli uu ku adag yahay gebagabadii wargeyska dheh sheekh xasan daahir aweys waxa uu weydiiyey sida uu u arko ciidamada soomaalida iyo weliba dowladda soomaaliyeed waxaana taasi macnaheeda uu tilmaamay in sheekh xasan daahir aweys inta wargeeskada istaar uu waraysiga siinaye in ay mudan tahay in dowladdu ay ku dhaqanto shareecada islaamka xasan daahir aweys ayaa muddo ku dhow afar sano waxa uu ku xaniban yahay magaaladan caasimadda muqdisho dhismo ku yaala waxaana taasi ay ka dambeysay markii rag heybtiisa ah ay ka soo anbabixiyeen magaalada cadaado ee xarunta kumeelgaarka ee maamul goboleedka galmudug xilli loo sheegay in xasan daahir si xorriyadii ay ku dheehan tahay uu ku noolaan doono gudaha dalka balse markii laga soo dejiyey gegida diyuuradaha ee aadan cadde in haba yaraatee go'aankii odayaasha iyo weliba siyaasiyiinta qayb ka mida beesha xasan daahir uu ka soo jeedo aysan hirgelin taa oo ku aadanayd in xasan daahir uu xornimo heli doono بل سويحي وقتي قاسي كدم بيه عيد مضن ابطشو قد الصوماليه يا حسن داهر لوريقين مسؤوليه سام.